wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka halista badan ee coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Dr. Jaamac ayaa shaaciyay in baaritaan lagu sameeyay ilaa 20 qof isla markaasina xanuunka laga helay 12 kamid ah. Wasiirka ayaa xusay in 9 kamid ah dadka laga helay COVID-19 ay rag yihiin, halka 3 kalena ay yihiin haween. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dadka laga helay xanuunka ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 16 sano jir, kuwaasi oo ah dad aan safar gelin. 8 kamid ah 20 ruux ee laga baaray cudurka faafaya ee corona ayuu sheegay in laga waayay cudurkaasi. Tirada guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland ayaa haatan cagcagaynaysa ilaa 23 ruux, waxaana u geeriyooday xanuunka hal bukaan oo ku noolaa degmada Golgodob. Warbixintani oo ah tii u dambeysay ayaa muujinaysa in deegaanada Puntland uu ku sii faafayo cudurka halista badan ee coronavirus oo haatan fara badan ku haya Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, wararka telefishinka caalamiga Star TV.